السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول لك أصحابتا واسكبا شارينا فلوجر واسكر راحة راحة أنا كنت جرنا قلبتا جو ديكم وهي جو أدو معاهم بدن وهي ميشي أعرفنا هذا أنا حيران وقت نمان أخلصو عنا أنا مدنمو معاكو تقاني نورت مقالك سمعك تحفة ديدو عين ديلا وناكو أصوه بحا ما شاء الله ودين كينا سوك البرتا حبتي ذا عندنا من المو ويا سوقرني ماشي أو بحني ويا سوقرني ذا وشوان ما فيرني مركز هذا لو أكتر إيه فرحان كورة ما أنت جوي جا جوي سوقي هاي هذا وكل بقية هاي جوي اسمه ويل بحافظنا عصب أوه لقمة لقمة ويا ما أنت أسوأ كجيري لكن اسمه ده هنيبا مال أو كتر سن كسمايو أو محافظة كتر سن أو ما كيف كتر سن أو مقالة كمان يعني عكريتها يا تسا أرك دونتا وروح لو قطة أو معناها سيد جريها اسمها جرم كوكلة أو مكنده كلة هذا أرك دونتا لكن ما أنت أدي أو فرح سنة ما دام عركي ودنك سيد يورب جريها لوت لسي سي أو معناها أو لسنا عنا كنا
aad iyo aad ugu faraxsanahay 100% ay waani sheegay asxaabteeda meesha soo bartay in ilaa laha wax badan ayaa iniga maqan oo magaalada ku dhex jirina ee ka soo baxa aan in laha wa arkaysay soo dhisanta bilicdeeda magaalada soo qorax badan tahay kismaay hadii aan fiiriyo iyo guriyahan guriyahan ka qorax badan bo xaafadan aad iyo aad ugu qorax badan tahay sababtoo ah guriyahan iyo guriyahan kismaay ka dhisan guriyahan ayaa ka qorax badan waa in macnaha waxyaalo badan aan iniga maqan waxaas waxa waay guriyaha iska dhex fadhiin fadhiga ka kacayn ilaa magaalada soo kala barta sida midnimo sida new kismaay oo kale bilicsi qorax badan tahay fiiriyo aad iyo aad qorax badan asxaabtay waxaan u talin lahaa inaad soo duub inaad imaatin muuqaalkeena waa sii socon doonaa markaas sii soconayna ayaan idin doonaa inta kale oo siin sii dhiman waa ka daran wallahi muuqaalkeena gabagabo waaye asxaabey keenno arkaysa iga dirtay waxaan ugu rafaadeynaa say macnaa u bartaan magaal meelaha ka kala dhiman sababtoo dad waxay jiraan midnimo si gabadha shiigeysa waxay dhalay midnimo dad badan waxay jiraan garanay anaga hadda ma garan jirna hadda lakama barnay ay dhahday aada naftiga koowaad sababtoo ma taqaan mut midnimo misbeena sheegay saabteeda muuqaalkeenni intuu ka yahay hadda muuqaalka ku keeshi sanbaraad share waxna ku qabtaan wixii fikradiina iyo ra'yigiina waxna comment-iga ugu soo wartiin sahan wax kasta oo in niga xaqtiro haddana muuqaalka xiga bye bye.